anigu dee waxaan idin ballan qaadayaa haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysanba hadda hadda horta waad guulaysateen saan guul baad ku fadhidaan marka laakiin de tan jaaisadeedu waa meel bay ku xiran tahay laakiin haddaad soo qaadaan koobkana taas wax weyn bay noqonaysaa taas wax weyn bay noqonaysaa insha allah jaaisad leedihiin haddana waad leedihiin xulka 17 sano jirada ee soomaaliya ayaa maanta fiinaalka tartanka sakaaba qaybta bariga iyo bartamaha afrika la ciyaarayo dhibgooda xulka south sudan soomaaliya ayaana rajo weyn ka qabtay in galabta ay ku guulaysato koobka kadib wacdara ay soo dhigtay intii uu socday tartankan isla markaana kasoo adkaaday martigeliyaasha tartanka ee ethoobiya kulanka fiinaalka ee galabta la ciyaaraya ayaana waxaa garoonka soo xaadirayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya iyo taageerayaal soomaaliyeed oo aad u fara badan oo garab istaag u muujinaya xulka qaranka soomaaliya marka la eega rajada xulka qaranka waa mid aad u sareysa kadib markii ay dhiirigelin kala duwan ay ka heleen madaxda ugu sareysa dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xamse cabdi barre oo kulan dhiirigelin iyo taageerida la qaatay xulka qaranka soomaaliya ee da-doodu ay ka yar tahay 17 sano jirada ee haatan taagan fiinaalka tartanka sakaafa ayaana ballanqaad u sameeyey haddii ay koobkan ku soo guuleystaan waxa uuna kula dardaarmay dhalinyarada in soomaaliya oo dhan ay dhinacooda soo eegayaan cayaartan kama dambaysta ah isagoo u ballanqaaday abaalmarin weyn oo ay ku farxaan haddii ay ku soo guuleystaan iyo haddii aysan koobka soo qaadinba anigu dee waxaan idin ballanqaadayaa haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysanba hadda hadda horta waad guulaysateen saan guul baad ku fadhidaan marka laakiin de tan jaaisadeedu waa meel bay ku xiran tahay laakiin haddaad soo qaadaan koobkana taas wax weyn bay noqonaysaa taas wax weyn bay noqonaysaa insha allah jaaisad leedihiin haddana waad leedihiin laakiin way kala wan yihiin taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa-ise qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan ood aad ugu farxdaan ayaan insha allah xukuumad bixin doontaa madaxweynahana insha allah wuu idinku imaan doonaa meesha idin sheegay idin ballanqaaday waa ballan madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa sharaf baad insha allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan waxaan idin leeyahay guulaysta waan guulaysanaynaa niyadda khayr u sheega dal baad leedihiin dad baad leedihiin waa la isugayaa dadka soomaaliyeed oo dhan tv-yadaysaa u fiirinayaan way isugayaan marka waxaa waaye waa in wax fiican laydinka arkaa waanuba saad usoo dadaasheen haddaad usii dadaashaan waad guulaysan shalay gelinkii dambe dalka ethoobiya waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo qeyb ka ah wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha soomaaliya xildhibaan maxamed barre si ay dhiirigelin ugu sameeyaan xulka qaranka ee 17 sano jirada oo maanta ciyaarka madambeysa la leh xulka south sudan soomaaliya ayaana markii ugu dambeysa ay heerkan soo gaaraan waxay ahayd ciyaarihii sakaafa ee lagu qabtay dalka burundi markaasoo ay soomaaliya guuldaro kala kulmeen xulka tanzaniya balse markan soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa inay soo gebagabayso koob la-aanta ka haysata qaaradda afrika rajada ugu weyn ee galabta waa in soomaaliya ay ku guulaysan karto koobka marka la eega awoodda ciyaartooyda matalaysa xulka qaranka ee 17 sano jirada maxamed daahir cabdulaahi shabeelle t v muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed